macadka cilmi baarista ee hayaan ayaa dood cilmiyeed ku saabsan la dagaalanka musuqmaasuqa ku qabtay magaalada Gaalkacyo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane. Kulankan oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu hadlayay isla xisaabtanka hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Macadka daraasaadka ee hayaan ayaa soo agaasimay kulankaasi, waxaana ka soo qayb galay aqoonyahanno xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha magaalada Gaalkacyo. Aqoonyahanadii ka soo qayb galay ayaa waxay ka doodeen sidii loo heli lahaa isla xisaabtan loona yareyn lahaa musuqmaasuqa. Waa wadada loo mar micnaha go-aan gaarayaashu ay u maraan inay isxisaabaan markaas wadiiqada ay u marayaan go-aan gaaridana waa lagu qiyaas, waa la yiraahdaa maamul wanaagu uu yahay. Sidoo kaleeto filosofiyaal badan iyo muxuu ahaa siyaasiyiin badan baa in badan iyaguna muxuu ahaayey ka hadlay oo yiri maamul wanaag waa maxay, sideese lagu gaari karaa. Kofi Annan baa ka mid ahaa xogeeyaha guud ee qaramada midoobay marka ahaa, waxa uu ku soo macneeyey maamul wanaagu waxa uu yiri waa cabirka waa ciribtirka fakhrinimada, fakhriga oo la ciribtiro iyo horumarka dhaqaalaha. Markasta oo fakhriga la ciribtiro horumarkuna waa kordhaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa la yiraahdaa dhinaca maamul wanaaga bulshada. Markii problemkan dheeraado dad badan baa jaanjigaba diidanba. Hadda tusaale idin sheegaya, hadda dowladda hoose hadday tiraahdo dhammaan qashinkaa laydinka qaadaya, wax walba waa la nadiifinaya oo shaqadeeda ay qabsato, qaar baa dhahaya xaafadaha nagu soo garaacaan waxaan yaa naga qabsadaa. Waa shuur, bini aadanku waa saas. Marka inaan civic educationka waxbarashada ka bilowno, aniga iyo Caashe Geele iyo Xoosh Duculmaahane waxaan waa collective weeye, annagoo dhan baa islale. Isla xisaabtanka horta mar koowaad sida ka fahmisaan eragaan, isla xisaabtan wuxuu yimaadaa marka shaqo la qabto. Haddii aan shaqo la qabanin ma yimaado. Marka muhiimadda waxa weeye inaan isla fahno marka koowaad oo ah isla xisaabtanku waa shakhsiyaadka dowladda institutionska oo waxyaabaha individualska la yiraahdo ama ka soo qaado wax adigu any entity noocay doontaba ha ahaatee in ay beegaan shaqo noocay doontaba ha noqotee, qaadaana mas-uuliyaddii shaqadaas, kadibna shaqadaas ay xisaab xiraan sida furan. Haddaysan intaa qabanin accountability meesha waa ka baxsan. Caawa dhan horta waxaa laga dhawaajinayay isla xisaabtan iyo ka hortag musuqmaasuq in bulshadii la hormariyo. Runtii waxaan qabaa talad ahaan bulshadu inaysan hormari karin isla xisaabtan, aysan fahmi karin corruptionna, aysan la dagaalami karin haddii aan loo samayn wacyigelin joogtaa oo ayna u samayn dadka fahansan. Waxaan ahanahaa aqoon-yahanka iyo haldoorka bulshada oo ay ugu horreeyaan hadda panel iska fadhiya, runtiina ah dad haldoor bulshada dhexdeeda ku ah. Runtii markii la fiirsho bulshadeena Soomaaliyeed ma wacyi gashana, waxa wacyi gashan oo fahansan waxaan waa xoogaa yara oo qayb siyaasiin ay yihiin iyo xoogaa yaro bulshada oo ayagu dantooda ka raacda markii loo fiirsho isla xisaabtanka. Haddii dhammaanteen inagoo sheeganaynana aqoonyahan nahay, sheeganaynaa dhalinyaro nahay, sheeganaynaa mustaqbalkii maanta nahay, weli aan sugayno inaa cid ka sugnayna inoo dirto waxaan rabno. Musuqmaasuq baan ka hadlaynaa, waxaan rabnaa inaan ka sugnaynaa dowladdu iyadoo ay joojiso, in hay'aduhu iyagu ay joojiyaan, in maxaa la yiraahdaa bulshada qaybaheeda kala ganacsatada iyo dadka aan talooyinka qabtay in ay iyagu joojiyaan. Isla inagii laftirkeeni waa waxaan raadinaynaa in weli aan wacyigelin raadinayno, innagii oo og inaan wacyi gashanahay oo wacyi gashan oo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo awood ahaanbalena weli inagama goona inaan bedelno. Marka sidee isla xisaabtanka aan raadinayno ama hay'adaha iyo dowladda ka raadinayno u dhaqangeliya haddaana inaga laftirkeeni nafsad ahaanba aanan dareensanayn ama dhiiranaanta ama kalsoonidaas ayse inaguba jirinba, oo lahaanshahaasi iyo dareenkaasi qiimaha leh uusan isagoo inagu jira aysan ficilaysan inaga waa u bedelaynin. Isla xisaabtankana uu ka hor taagan yahay, hadduu isla xisaabtan la yimaadaan uu ka hor istaagayo danahoodii waa qiiqii galaya. La rabaa qof la xisaabtamo, qofka la xisaabtamayaa waa inuu ka maarnaa isaga jeebkiisa. Marka koowaad, haddaa aniga jeebkayga aad u baahan tahay, aan ogahay inaad jeebkayga u baahan tahay, aniga ilama xisaabtami jira adiga. Waa in markaad timaadid jeeg baan ku siiyey, shidaal baad ku qaadatay, beri jeeg see u helaysaa baa taalla haddaad maanta ila xisaabtanto. Marka ma iman karto bulsho ila xisaabtamaysa maadaama aanay jirin bulsho qaniya ama qanigu maaha dhaqaale inaad aaminto ilaahay inuu wax bixiyo. Qofkana bashar yahay, waxa uu hayana ummad waxeeda ay tahay xaaraan ay tahay. Haddaad taa aaminto waxaa ku suurtagelaysa inaad la xisaabtanto qofka xasaanada leh. Tusaale aniga adeerkay marka xil loo doorto anoo aadana waa u tegaya waxaan leeyahay adeer macaaniye beesheena sanadkan intee ciyaal u baahan jahaacad ya intee waxa weeye maxaa intee jagooyin baa magaalada ku leenahay
intee sanadkan xoolaha dawladda dadka shacabka laga soo aruuriyo aanu ka dhici karnaa. That's the reality. Intaas uun bay ka fikireynaa. Marka bulshadeennu anigu waxaan aaminsanahay aadan ahaan waa fikirkayga bulshadeennu inay qofka ku dhiirigeliso marka xilka loo dhiibo inuu asagu dadka xoolahooda boobo. Markii ugu horeysay macadka daraasaadka ayaan u kulamo noocan oo kale ah ku qabto deganada Puntland. Cabdulle Jaamac Xasan Cabdulle Cagaarne, Telefishinka Caalamiga SBC, Galkacyo.